إيران أو جوجل يستطيع برامج أو عبسة بدنا إرجال بعدك. إيه جنت على ده وده سرعة. ودي أرجع ربع. هرمك وين إترق أو قاعد يدنا عبدة. إيه ورشدة الدفاع. أيها هلا يسامين بلادنا وسحابة الدنيا دع. كواز موجي. إن ولع وين إقبال إسرائيل يسدوك للجريجة. هرمك أود بدة إترقية. تذلك ودوري إنه كوكرنيا. كارتاك عيدمو بادة تورقيقا إنك سو أنقر أي حوشي نيسو سامين دي دي إلولك بلوقا سيدالغوشا يغور بحنا إيدا بعد مريكت فرسيسكا ARFI تورقيقا أو كميدا قوة دا إدين عبادة إيو قوة وين يروب وعسمين إيه هرمر أن هرولو أرق أو إدين عبادة وعن لغوشا إن قار كميدا ديلك دارس كلا تورقيقا أي كولا عسينيين هرمر كن أود تورقيقا شبكدا فرانسيسكا ARFI إيه سوحيقة تخد بدب مدحوانان تورقي أردوغان وكتشي ديي مناسبة فورتان كتاليس كمراكيب تورقيقا إيه أكساس أو كويري سينباد أوغو نولادو دالكينو وحانو لان هاي أود حوغلا أو حكو أولا لبادبا قداع بدين إيه بلوغا إيه شغلافي كفوغ وحانا كورقبنا إني تاي إنا يلان عيدا بداد وأود لأ أيو شاق مدحوانان تورقيقا شبكة فرسيس كي ARFI ee soo xigtay markab ka turgu u dhisay ATCG ana dola iyo in ka badan 12 markab oo military oo u dhisay ay calaamad u yihiin dadaalka madaxweynaha turgu uu ku xoojinayo awoodda ciidanka badda turgiga shabakada faransiiska waxay sidoo kale raacisay in arintan ay la jaanqaaday karto qorshaha siyaasadeed ee madaxweynaha turgiga Erdogan ee ay in saameyntiisa badda u gaarsiiyo turgiga qadar ilaa iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Liibiya ciidanka badda tan waxay ka dhigantay door weyn oo ku saabsan difaaca dalka ma aha oo kaliya difaaca ee gudaha Turkiga laakiin sidoo kale difaaca danaha Turkiga ee dibadda saameynta ciidanka badda Turkiga ayaa la jaan qaadi kara heerka caalamiga ah waxana sida lagu sheegay warbixinta shabakada Faransiiska ciidanka badda ee Turkigu ay aadi doonaan hawlgallo caalami ah waxana isla maalin gudaha ay wad u leeyihiin inay ku soo laabtaan xiriyahooda ee gudaha Turkiga waa raas inta laga gireeyo oo turkiga muddo dheer isku hayeen badda iijaan iyo mediterranean-ka ay si gaar ah walaac ku muujisay halka israel sidoo kale ay walaac ka muujisay tirada sii kordhaysa ee diyaaradda aysan cid wadin iyo sidoo kale markabka qaada diyaaradaha droneka oo la geeyay waqooyiga qubros kalini odishi oo cilmi baaris sare oo ka tirsan macadka daraasadka amniga qaranka ee talafif oo soo xigtay shabakada faransiiska ayaa yiri dhaqaaqyada qaar ee badda saliyada turkiga ee sii kordhaya iyo saameynta diyaaradda aysan cid wadin ee turkiga ee waqooyiga qubros waxay ku beegsan kartaa israel tan macnaheedu maaha in aysan jiri doonin khilaaf toosa waxaana ugu dambeyntii shabakada faransiisku ay sheegtay in awoodda maraakiibta turkiga ay si buuxda ugu soo rogeen inay ku daboolaan gudahan gobolka iyada tirada sii kordhaysa ee maraakiibta turkiga u dhisay ay buuxinayaan gudahan baahida ciidamada badda ee turkiga إيران إيه سبديد هوا ده سرق درتاي تيح قعمات كورا كيوان قندال أي ديسان عيد مد إلا لده كعان كي إيران كازو برامج كو قد بيئي إيران قلبات كعبسيد أي كقبين إن إيران كعاونا سهور مر كيدا برامج كيدا قندال ده بلاست كدا إيه قارا ده كو قد با إيران وحي كنت المانتا إيه تي قوشي لباد قوشة تيح قعمات كاني سينيسيانو مدح بنان إيه مركي دبي حقي جي إن هوا ده سرق لو ديري إيه تيح قعمات كن أو قاري ميراها سيديشك تو خالد وراكي إيه بي taasoo muujinaysa in gandaalka 8 xamaadka Iiraan ay ka riday magaalada Shahrood oo qiyaasi 350 km bariga xigta caasimadda Iiraan ee Tehran talabadan ee Iiraan ay ku soo beegantay iyadoo sii kordhaysa xiisadda bariga dhexe ee ka dhalatay dagaalka Qasza talki Iiraan ay sidoo kale waxay sii wadaa inay hodmiso yaranimkeeda ilaa heer hub loo adeegsan karo taas oo kor u qaadaysa walaaca ee reer galbeedka ee guusha barnaamijka wada sare ee gandaalada Iiraan تحكمات كان إيران كم قعود الشرام ون وعشق تأنو قاد الجندال كذا قيام بقول تاسو غيب كابل نقاط كذلك سيهور مدك دقة وقسم الزبرامش كهود السرع يموشنت إسكو هلاين تا يا هود دي دا مناسبة دنا ويك غيب جلنس راكيل سرع إيرانا حبنا يكون المنطقة إسكو شهدة دا أرد إيش دا كل معلمين
iyo waxa ku dhawaaqay sareeyo guud Cali Haaji Sidee waa taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee hawada sare Xasan Salaari oo madaxa hay'adda hawada sare Iran ayaa sheegay in deeqamada cilmi baarista loo adeegsan doono talabada muhiimka Iran ay sheegtay in hadda ay ku gaadhay xidigaha iyo kor u qaaday dhaqdhaqaaqa awoodda Iran sida sheegtay Iran deeqamada ee Chamran 1 waa deeqamada oo cilmi baarista oo miisaankiisu uu yahay 60 kilogram waxaana nashqadeeyay oo soo saaray farsamayaqaanada Iran ee ka tirsan qaybta hawada sare ee warshadda elektaroonigga ee Iran waa shirkad dawladdu ay leedahay oo ka tirsan wasaaradda difaaca iyadoo kaashanaysa machadka cilmi baarista ee Aerospace Iran gantaalada qiyaan 100 oo gantaalada ugu dambeeyay ee horumariyaan ciidamada ilaalada kacaanka Iran ayaa ku saleysan noocyadii hore ee gantaalada qasaad si kastaa noqotay sida sheegtay si ka duwan gantaalada qasaad oo isticmaala shidaal dareere ah marxaladdiisa koowaad ee riditaanka gantaalada qiyaan 100 ayaa gabi ahaan ku shaqeeya shidaal adag waxaa sidoo kale uu ka hormarsan yahay dhinaca tignoolajiyada sidoo kale matoorka gantaaladan Iran ayaa si guul leh loo tijaabiyay 3 sanoodood ka hor iyadoo culayskiisu u dhan yahay 68,000 oo kg taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iran Xuseen Salaam ayaa bogaadiyay guusha ee lagu guuleystay ee hawada sare ee deeqamada Iran ee cilmi baarista iyadoo ku tilmaamay inay tahay iskaashiga u dhexeeya ciidamada ilaalada kacaanka Iran iyo sidoo kale dowladda Iran wuxuuna raaciyay in dadaalka ee iskaashiga ee warshadaha elektaroonigga Iran iyo machadka cilmi baarista hawada sare iyo shirkadaha aqoonta ku saleysan ee gudaha ee hoose ka xariiqday go'aanka qaranka ee ah in heer sare la gaarsiiyo tignoolajiyada ee soo ifbaxaysa iyadoo lagu jiro tartanka ee caalamiga ah Salaam ayaa sidoo kale sheegay in guushan lagu gaaray iyadoo ay sii socdaan cunuqbateynada reer galbeedka ay ku soo rogeen Iran si looga hor istaago inay horumariso barnaamijka gantaalada ee hawada sare iyadoo isla markiiba ay ka jawaabayso wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo soo xigtay wakaaladda wararka ee ABC ayaa sheegtay in muddo dheer si cad ay u muujisay walaacyada in barnaamijka hawada sare Iran ay bixinayaan dariiqyo oo ay ku ballaadhinayso Iran nidaamyada gantaalada ridada dheer waxaan sii wadnaa inaan isticmaalno dhammaan qalabkeenna iyo awooddeenna annagoo kaashanayna xulfadayada iyo la hawlgalayaasheenna si aan uga hortagno horumarka dheeriga ee barnaamijka gantaalada balaastikada ee Iran iyo awoodda u leedahay faafinta gantaalada iyo tignoolajiyada ee la xidhiidha ee sidoo kale sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Mareykanka ayaa hore u sheegay in deeqamada Iran ee hawada sare loo diray oo ka hor imaanayo go'aanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaana ku baaqay Tehran inay san qaaday wax dhaqdhaqaaqa oo ay ku lug leeyihiin gantaalada balaastikada ee awoodda u leh inay qaadaan hubka nukliyeerka cunuqbateynta qaramada midoobay ee la xidhiidha barnaamijka gantaalada balaastikada Iran ayaa dhacay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay qiimeynta khatarta ee beesha caalamka ee sabtoonka Mareykanka ee sanadkani ee sidoo kale sheegay in horumarinta Iran ee awoodda deeqamada hawada sare ay gaabinayso waqtiga Iran si ay u samaysato gantaalada balaastikada ee qaaradaha isaga gudba sababta waxay isticmaalaysaa tignoolajiyada ee la midka ah gantaalada ee qaaday deeqamada gantaalada balaastikada ee qaaradaha ka gudba ayaa loo adeegsan karaa hubka nukliyeerka marka uu burburay barnaamijka nukliyeerka Iran ee la gashay quwadaha dunida Tehran waxay leedahay uranium ku filan oo la hodmay oo hub ahaan loo adeegsan karo haddii ay doorato inay soo saarto madaxa hay'adda tamarta atomikada caalamiga ah ee si istaraatiiji uga digay iyadoo Iran had iyo jeer ay diiday inay raadinayso barnaamijka ee nukliyeerka yeelkeeda hay'adaha sirdoonka Mareykanka iyo hay'adda qaramada midoobe ee nukliyeerka ayaa sheegay in Iran lahayd barnaamij military oo awood u siinaya inay soo saarto nukliyeer ilaa iyo 2003